marka la iyo muqaal kale walaalahayga qaaliga soo dhawaada waxaan oo wadaa clip yar aad u cajiib insha Allah oo soo gudbin doona biidni la aniga laftirkayga laba gabdhood oo asxaabta kamid ayaa mid walba talana soo weydiisatay waxaan rabaa talada wixii aqligiina ah ama experience aad u leedihiin inaad maaragtay kula soo talidaan insha Allah labadan gabdhood waa gabdho da'yar ah waa gabdho dhalinyaro ah oo macnaha guursaday reero iyo ilmo bilaaw aan haysto waaye mid walba waxay rabtaa nolosha iyo reernimada iyo ilmaha dhibkooda iyo mararka qaar nimanka oo burburen iyo buuq ku fura maaragtay xaasaska markay ilmaha ku mashquulaan sida loola dhiilgareeyo marka ayay dhaheen la soo halay la soo taliyo mid walba waxay tiri halay la soo taliyo habaryaray dadka kugu xiran iyo adigaba waxaa idin karaba aqli iyo experience la iga siisaan saad ilmaha usoo korsanayseen maadaama ilmihiin adinka xagda inay korkoreen ayay tiri qaarkood maasha allah waa sax gabadha waxay tiri laba sano ka horeyaan guursaday waxaana heystaa laba cunug laba sano ka hor ayaan guursaday laba cunug oo kabil kabil kala weyn ayaan haystaa hadaba ninkayguna ma ahan nin aad oo yacni u dhaqan oo xoolo badan haysta ma ahan laakiin waxaan ku jirnaa nolol yar iska macquula oo isku qanacsannahay mararka qaar markay ilmaha xanuunsadaan iyo markii maarkinoo mararka qaar waa aarta jawigan hadda annaga keeyo kale nairobikan joogno cimiladeeda cimilo wanaagsan ma ahan markii qabow noqotana dadka way ku qandhadaan oo ilmaha xanuun ayaa maaragtay way qandhadaan way xanuunsadaan marka ay qabow kuleel noqotana xanuun markii qabow noqotana xanuun meel quuroon ma jirto marka maalin kasta waxaa ka dabawaday ilmaha dawo qandho jabis waxaa ka dabawadaysa qofkii aan fahansanayn siyaabaha qaar ilmaha maaragtay loola dhiilgareeyo hooyada weyn oo kale maanta ilmaheeda inta badan daawo ma siinayso waxaa la isticmaalaa malab iyo xabisowdo iyo waxyaaba noocaasa hadduu ilmaha xanuun weeli ah ama qandho saaid uusan qabin laakiin hooyada da'yarta ah ayada malab iyo xabisowdo inta badan qaadka baba ugu jirtaba maba intala saaraynayso gabadhan waa weydiiy waxayna tiri iyadoo weliba hooyadana sii jirtay oo mar walba xabisowdiyay malabkaasna lagu daaweyn jiray haddana iguma soo dhaceysa ayay tiri mar walba waxaa la dhahaa cunuga xabisowda mari ilmaha xabisowdi malabsi ayaa la dhahaa habti markay qandhadaan anigana maba xasuusanayo wuxuu cunugii qandhada dhakhtar ayaan geynayaa daawo ayaan ka daba wadaayaa waxaa iskula dhacanaa habti mararka qaar daawada ilmaha ilmiyo xanuunsan ilaa wuxuu ka shaqeeyaa shaqo yaroo aan badnayn haddana kirada guriga wixii dhama laga rabaa cunuga qandhana kii kale haddana waa u qandhana ayay tiri laba cunug isku dul qandhanaa mararka qaar markaasa isnacaa anigana waa isciila waxaan isiraa guurka waa tu degtay maxaa markan yacni inaad weynaato ood haddaad weynaaled maamaxbirisad ka lahaan lahayd saas ma ahan haddaada guursan oo aad xataa weynaato waxyaabaha nolosha adiga qaarijka ah oo dadka dhig dhaqmayaan marlita adiga kuma noqonayso nolol experience ah laakiin markaad wax dhasho ood ilmo iyo guri iyo hooyo noqoto kadib ayaad experience ka yeelanay rafaad fara badan kadib aniga kula hadlaya waa soo maray xilli wiilkayga curadka aan la bibiibi jiray oo aan dhakhtarba margey jiray oo saaka intuu iga tago mseyga isagoo cunugii fiican intuu iga tago duhurkii intaan qandho ku arko aan dhakhtar gey jiray xamaraan joogay dhakhtar cubeed la yidhaha iyodhowaa runtii markuu qandhadaba dhakhtarkaasaan gey jiray haddaan lacagkaas dawada waa soo gada jiray haddaana markaas lacag haysana anoo warqadii cawada haya dawada markuu mahri ka yimaado un baan dhihi jiray daawada cunug iigu soo gad hee daawada xayaata cunuga waxaa ku dhacay cunuga waa qandhiyan waa xanuunsan yahay saakana isagoo fiican ayaa laiga tegay marka jabkaas waa lasoo maraa in badan heer badan oo fara badan oo xanuun badan cunugii lasoo maray aan aada dhaqaatiir ugu daba wareegsan jiray qofkii ii yiraa cunugaaga waa u fiicnaanaa maxaa dhakhtar ugu daba wareejiray maxaa maantan u wadaa aan la dagaali jiray marka markay ilmaha yaryar yihiin waa normal dhibkaas waa la maraa ilmuhuna hadda isku mid maahan cunugii naas nuugay oo waqti fiican naas ku gaaray xanuunkiisa ma badna cunuga naas nuugin oo naas nuugujiis ay yar tahay xanuunkiisa waa badan yahay mar walba waa iska jiranayaa jirooyin iyo waxyaabo aan laga bixi karin ayaa mar walba iska haayo marka adiga ruuxadaada ilmaha markaad guriga horta waa inay markasta kugu taala qandho jabis sharoobada qandho jabiska oo kale ilmaha qaar markii oo qandhada ka badato kale simboostaa la siiyaa aa gadaal laga siiyaa simboostada markuu cunuga barto hadhow sharoobo xataa qandhada kama jabinayso
waa inaa simboostada u keentaa. Haddii ilmaha qandhada ka badatana dhiiggii ka dhuuqdaa oo ilmaha wuxuu gaaraya heer oo dhiiggiisa hoos u dhaco markii qandhadiisa ay badato. Marka waa wax iska normala oo habar la maro oo dadka dhici soo maraan. Haddana ilaahay amarkiisa qofka markuu waayo arag ku noqdo wuu la yaabaan ku soo maro wixii uu soo mari jiray, sida u dhib badnaa jireen, rafaadkii dhibkay lahaa jireen. Alxamdulillah, hata anigoo kale ani hooyo weyna ahay ilmahayga maasha allah ilaahay ha ii deysto, allana ha ii koriye, waa ilmo roroon. Cunugii maanta qandho intay qabato maanta iyo biri maarata qandhadu ka jabi weyso, oo ilaa biri dambe aan sii hayo qandho jabis aan siiyo habsudi malab aan siiyo ay qandhada dayweyso waa soo baara. Qasab waxaa laga yaaba inuu xanuun kale jiro, laakiin aniga malab iyo habsoodan horta hadda wataa ama aqaanaa, oon macnaha aada ugu dhaqmaa ilaa dhowr sano aan aada ugu dadaalayay. ilmaha markii aad u yar yihiinna malab iyo habsood inta badan lamaba siin karo, wax yariis in laga siiyo moogiya wax badan ma qaadan karaan. Marka ilmaha mar walba waxaa fiican in loogu dadaalo cuntada, caanaha iyagoo qandaca, sokorta laga daayo, sokorta waxay ilmaha ku ridaa infectionka caloosha ku ridaa, masaasadoo kale ilmaha markuu soo roonaado waa laga daayaa. Waxaa arkay ilmo yaroo masaasad nuugaya oo xagga iyadoo af dulasha iska taalo oo haddana inta soo qaata afka gashanaya wuxuu ka qaadaa qanjirada ama qun ama qanjirada ku kacaya infection ay qaadayaan. Markii maanta dhan masaasadu meesha iska taalo iska nuugaan ilmaha, qandho kama dhammaanayaan. Ayada ruuxadda iyadoo daboola markii maanta dhan nuugayaan qanjiradan way soo kacayaan, qandhana kama dhammaanayaan. Marka ilaaha kuu caafiyo, waa ka gudbaysaa mar walba waxaad qalbiga ku haysaa yow midmila ayaan waa ka gudbaya insha allah. Hooyo aa soo marin ma jirto ilmo qandhan, ilmo mataqaaya, bambarkadaba wat inta oo wat inta ujeedi inta ujeedi lacagtii iyo markii dhakhtar la geenayo. Haddii ilmaha dhowr iyo iskul xanuunsada waa dhibkiri qof kastaa soo mara, waa wax normali ah, wax dhibaato a maahan. Taasoo kugula talinayaa aniga inaad markasta qandhajabiyo guri soo dhigato, ilmaha aad qandhada kala dirirto, xabasuudada caanaha xataa markaad siinaysa u qandici, xabasuuda saliida kor ka mari markuu aad u qandhanyah oo kale, caanaha markaa siina qandac uga dhig, sokorta inaa ka diida isku day infectionka calooshay ka qaadaan. Cunuga asoo qandhan haddaad caano yaroo qandaca malab yar ugu dartay aad siiso markuu cabo, ama wuu mataga oo xabkii u soo mataga ama waa uu shubmo oo wuu nafisayaa. Maasha allah, saas aniga waxaan aqaanay ka mid tahay, adinkuna experiencigiina usoo qora hadduu alla idin dad badan soo korsada kulli waa aad tihiini. Taas waa mid. Gabadha kale wixii tiri waxaan haystaa afar ciyaal ah, ninkeyga hadda ayuu naankala guursaday anoo afar ciyaal bis haysto ayay tiri. Runtii afar ciyaal waa badan yihiin, dadaa hal iyo laba ayagoo haysto lala guursaday. Marka nimanka soomaaliyeedna ceeb kuma ahan inay ayagoo hal iyo laba cunug haystaan inay kala guursadaan, laakiin iyada macnaha waxay ku leedahay wuu is yara bedelay dhaqankiisii, asaga dhan qaab kaluu noqday, biilkii wuu isiiya alxamdulillah, laakiin waxaan ku arkaa weji bedelan, yacni si kale inuu isaga dhan marka guriga yima taag taagsanayo. Waa afar cunug oo yaraa joogta, oo kan ugu weyn uu shan jir yahay, kan ugu yarna sanadkii bar uu jiro ayaa joogta. Wuu taagtaagsanaa isaga dhan wuxuu guriga soo galo, meeluhu fiirfiirina waxaa moodaa gurigi inuu wasaq yahay, inuu guri uusu joogi jir inuu yahay camal ayuu ila dhaqmayaa. Aniga dhan dabeecadiina isku bedelaa, maxaa waxaas keenaya, maanigu inacay sabab ma naagta igu soo direyso, wax kugu soo diraaya ma jirto. Nin walba markuu naag kala guursado oo guri kale oo buuq la-aan oo ilmo la-aan oo naag kali dhasht oo tago, isbedel wuu ku dhacayaa. Laakiin asagaa soo noqon doono oo isbedelkaas kasoo bixi doona, naag walba waxaa laga rabaa haddii biilkeeda ay haysato, ilmaheeda ay haysato, nimco ay gurigeeda ku joogto, oo intuu habeenkiisa maraad usoo imaanayo usu taymkeeda ka maqnaanaynin. Ana waxaan kula talinaa gabaru inay gurigeeda dhab tiraahdo, ma uusan ka waalin gabadhan wuu qanciyey markuu naagta guursanayay. Wixii gabar lagu qanci lahaa naag kale inaa samaystaan rabaa, afar ilaahay ii baneeyey intaana ku qoonteeyey way ku qanacday markii hore, laakiin jawi kale iyo weji kale xoogaa kala kulantay. Yacni maxaa keena qof kugusoo diraaya ma jiro. Naagtaas hadda uu guursadana hadduu isagu nin xun ahayn inuu adigu jecel yah iyo inuu cid kale jecel yah may ogaadi kusoo biirtay, sida banaana markay naa guursato nin naaqaba se jawigiisa iyada ruuxadeed ula qabsataa ma sahlana. Adiga ruuxadada marka waxaan ku dhihi lahaa waxaaba waxaa sawiranin wejigiisana tixraacin, ilmahaaga iyo gurigaaga dhabbe. Hadda waxaan dhegeysanayay shalay qiso yaraan dhegeysanayay, gabar ayaa wixii ogaatay inuu ninkeedu la socdo gabar ay taqaano.
marka telefoonkiisa markuu meel dhigto ayay ma aragtay baari jirtay oo waxay sameysay telefoonka magaciid bii ka raadisay way weysay magac ayay aragtay aan gabadha magaciidi ahayn inuu ugu qoran yahay way gashay way sii akhrisay in ayadii tahay ogaatay markii message-kii waxa si isku la hadlayaan way ogaatay telefoonkeedii dhan ayay ka dhilaad gareysay telefoonkeedii ayay wixii ugu qortay magaci meesha ugu qornaa ayay ugu qortay ninka waxba ma uusan fahmin hadda ma fahanteen gabadhii uu shukaansanayay telefoonkeeda waxa ugu qornaa magac aan naagtan dhexda lacal arag isu fahmi karin waana gabar ee taqaana ayada markii aragt in magacaas ugu qoran yahay ayay waxay sameysay telefoonkii dhanba way ka dhileed gareysay telefoonkeedii iyada ayay magaci meesha ugu qornaa ugu qortay bis hadhow musqushka soo baxa quraacis iska cuninkan waa shaqo tegey cabaar markuu shaqadii ku maqnaa ayay waxay u dirtay message ah xabiibi waxaan u baahanahay maanta si degdeg ah waa i haysto waxba iga siiya $2,000 inaad isiiso ayaan u baahanahay haddii $2,000 aada isiinayso inaad isiinaynin ma u maleynaaye akoon lambarkaas iigu soo rid ayuu maaragtay ay usoo dirtay wuxuu arkay isla markiiba wuxuu arkay in saaxiibtiis uga soo dhacay message ay uga codsanayso lacag $2,000 ah qadada markuu usoo laabtay ayuu wax u yimid xaaskiisa lacagay isla ogaayeen oo yacni meel u taalay ayuu ku yiri xabiibti waxaan kaa rabaa $2,000 inaad siiso walaalkii ayaa shil galay saan ayay waxu jiraan siday waxu jiraan miya ahaa soor ay $2,000 ku dhejisi oo la ordee bangi ha tagee dhardhar iyadii ha ugu soo siiyo iyadii ha ugu soo siiyo galabti markuu shaqada ka yimaado lacagtii duuda uu soo noqday isagoo meel ku qaxweynaa guri derbigiisa ayuu wuxuu u siri markoonkiisa ah bal naagta saaxiibada ahayd qoraal yar ugu qor qoraal yar bal u qor ayaa u siri gabadh in lacagtii hesha lacagta waa kuu soo diray markaasuu wuxuu u qoray xabiibtii lacagta waa kuu soo diray soo ma aadan helin bis markaa way aragtay farrintii way furtay inay furtay wuu arkay mana is u jawaabin cabaar kadib wuxuu isiri wac isla markii markuu wacay waaba naagtiisii codkeeda ayuu hore ka aqoonsaday marka wuu fashilmay marka uu qasada soo gudbina marka wuxuu yiri saddex habeen gurigeyga iridiisa banaankan taaganahay guriga waa leegixisa banaanka lay saaray meelan aada ma le naagta og waa la sheekaysanay ma ahane wax kaloo naga dhexeey ma jirin marka yacni qofka waxaan ka wadaa qofka inuu leeyahay yacni inuu kas leeyahay oo wax hubsan karo wax ogaan karaa la rabaa inaa qof bilaash micno antaa wejigiis wax ka arag iska akhrisato aada istiraahdo qofkaaneyto waxbaa ka qaldan waxbaa iiga muuqda ma fiicno gurigaaga tartiib u dhaqa ayaan ku leeyahay hooyo walbaana way soo martaa ilmana hooyo aan maaragta oynin ama aan ciishoonin ama aan dhib marin runtii marka kuu sheega ma korsato ilmaha aragta ee aqoonyahanada ah quruxda badan ee maasha allada ah maahan inuu aabood inta badan naa guursanin maahan ama uusan hooyadood dhib dhex mari isagay hooyo aabo weligooda laakiin fikrad in mar kasta a hesho way fiican tahay dadala tashata inaad leeda way fiican tahay qof mar walba xaqa kuu sheeg inaad hesho way fiican tahay qof experience reer dhaqi si loo dhaqo ule inaad hesho way fiican tahay kula taliya hadduu qofka ku dhaho saan kuma wanaagsana waa inaad istiraa leela waxa laguu sheega waa sax dadka qaarna lalama tashto dadka qaar waxay kuleeyihiin adigoo afar dhal ah oo hadda dhow cusub oo weli ilmaha yaryar yahay siduu naagkuula guursaday ninka bini aadanka asaga adi ma maamushid jeebkiisa hadduu ka arko waa bis xoolo hadduu haysto waa bis kuwa baahan ayaaba afar iyo saddex guursadaan oo 90 garaafaad iyo dhib ku jiraan waxaase la ogaaday hooyada sabirka badan oo degan oo aan buuqin oon degdegin inay noqdaan ilmiyada xataa ilmaha ugu aqliga badan ilmaha ugu degan inay noqdaan xataa waa la ogya waayo marka xili walba qof degan aad tahay aan buuqsanay aan barbaleemsanay waxaad noqonaysaa qof gurigiisa iyo ilmihiisa war ka hayaad noqonaysaa laakiin haddaad qof isku buuqsan afarta cunuga yarka ma korsan kartid mar xataa waa dilmee tiri barbareenka ayaa keena inuu qofka dilmo inta badan waa dilmi kartaa oo dhib kale waa u dilmi kartaa laakiin qof markuu barbaleen qabo uu barbaleemsan yahay sometimes ilmaha sibay ka noqdaan ama way ka halaabaan ama way ku dhintaan ama si uun qofka noqdaa barbareen iyo buuq ma fiicno xataa waxay tiri waxaa jirto in anigoo rabo inaan uur yeesho aan uur yeelan waayey
urka xataa haduu qofka buuqsan yahay inta badan qofka inuu si yeelan ayay u badan tahay. Taas ma ogtahay qofka markuu buuqsan yahay oo burburemsan yahay waxaa lagu leeyahay jirkiisa dhan ama xoamihiisa dhan ma noqonayaan reedi, waa qof isaga dhan ka dhan taalan, waa qof aanasan, waa qof isaga dhan si ah. Yacni gurigaaga si edeb leh oo maasha allah ah u dhaqo, ilmahaaga si qurux badan u korso, ma ahan dhib. Haddii maanta dhib ku haysta uusan jirin, waa jiri doonaa dadka kuusoo qoraya commenti oo ku dhigi doona adigoo afar leh haysta muusaan ku yeelay adigoo saasa. Labo iyo saddex iyo hal qof haystaa lala guursaday, dhib iyo rafaadna aan qabin, gurigoodana maanta si qurux badan oo qiimo leh ku dhaqanaya. Qofna hadduu ku dhaho adigoo saas iyo adigoo saasa, wanaag ka sugin weligayaa allahaaga. Asxaabtu waxay kuusoo sheegaan oo dhiirigelinana kulli waa arki doontaan, commentiga ka akhrisan doontaan. Anigana intaasaan idhihi lahaa, hooyo walboo da'yarana way ka baxeysaa waxa ay ku jirto dhib ahoy dareemayso maanta. Ilmaheedana yowmin mil ayaan way u kori doonaa, iyadoo garbaheeda taagtaagan ku faraxsantay arki doontaa haddii nolol isla gaaro, iyagoo waxbarashada dhammeeya shaqeysanaya qarash u keenaya arki doontaa haddii laisla noolaado, waxaanoo dhan waa laga gudbi doonaa. Qofka inuu adduunkiisii aakhiradiis ilaashadaa la rabaa, adduunye dhexdeed wax ka dhacayna maba laysu qabtaba waa laga gudbaa, waa hee waa laga gudbaa. Ninkaas kuuma xuma saa sheegtay, balse adaa ka dhex aqrisata waxa aa ka didoosid, ma aragtay weji kale wax kalaa ka dhex aragtay. Qarash yaraa laisla soo maraa, duruuf iyo rafaada laisla soo maraa, xanuuno ayaa laisla soo maraa. Haddii isaga noloshu ay u iftay waxba sii siiri, maantana adiga xaqaaga u soconaynin, wax alla waxaa ku laheedna ugu siinayo. Maaragtay wax walbo aada u baahantan aada ka helayso, no problem, inaad wejigiis wax ka aqrisato ma ahan, waa qalad. Qofkan wuxuu kuula yimaadaa lagu xugmiyaa, maahane wax uusan qofka kuula imaanin inaad ku xugmiso waa laga fiican yahay. Tala waa tii ilaahay taa in sii lahayna wataasaa. Ha lagu waana qaato, guryahana hala dhaqda si wanaagsan oo qurux badan, ilmahana si fiican ha loo korsado. Dadka da'yartaa oo dhan waa dhahayaa. Waxaa jiraan hooyooyin yaryara oo da'yaro ilmihii lagu dayacay oo maanta xarbinaya, nolosha la xarbinayo, ilmi iyaga korsanaya. Laakiin adoo gurigaaga fadhiyo, ilmahaaga haysto, biilkaaga qabow lagugu keenayo inaad wax akhrisato aan jirin maanta, haddii lagu sii weydiiyana salaraad aan lahayn waa laga fiican yahay. Gabdho badanaan kasaa oo iyadoo biil la siinayo oo jacayl la tusaayo oo la kasbanayo, qalbigood iyagoo iska xirxiraayo, oo haddana iyagu shalaytoona isla yaaba is dhahayo waaba lagu jeceliyo, waaba lagu soo dhaweysanaho. Sagaashanka waxaa la rabaa in oo qalbigaaga lasoo hanto oo waa lagu soo jiidana, adigana wax lee kaa qaldan. Jaa wixii waa rabtaa inay sameyso, haddana wax iyada isfahmayna ka qaldan ma fiicno. Mar walba waxaa la rabaa qofka inuu habi yahay, inuu isfurfuro, inuu dintiisa yaqaano, inuu ilmihii si qurux badan u korsado, in asoo gurigiisa quslayo faraxsan looga tago looguna yimaado. Haddii dhib iyo barabaraan jira waa gooni, laakiin saaka adoo faraxsan qusla haddii lagaa tegi, in garabta adoo weji qab a lagu yimaado waa laga fiican yahay. Ninkana naaqta inuu aado waxaa sii sababi kara markuu arko inaad buuqsan tahay inaad weji qab ka dhigaysid, waaba lagaa sii xiisayaa. Laakiin ma rabta in lagu soo xiiso gurigaaga habi si qurux badan sa ahaan jirta adigoo ah, inaad ka sii fiicnaata maaha inaad kaliya adigoo ahayn ha lagu yimaado. Qofka asagaas kasoo noqonaa shalaas ma bixino, adig mowjooskaa ku baxa joojkiisu ku baxay asaa soo noqonaaya. Dhibaatana ma jirto maanta oo barbareen lagugu haayo ma jiro, waxaa adig aqrisan lusid lee waaye. Marka talo ani ku siin lahaa taas lee waaye, wax kale ma ahan. Iyagana waxay kusoo siiyaan walaalaha ama asxaabta, waa arki doontaa insha allah. Marka waxaa idin leeyahy meelba joogtaan galabnimo wanaagsan, like chat commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Talada ugu fiican ee quruxda badan dhalinyarada soo siiya waa dad bilaaw ah oo nolosha bilaaw u tahay, afar cunug laba cunug lee kala haystaan waaye, aada usii kala yar weliba noloshuna ay maaragta xoogaa waxyaaba tutustay, laakiin barabareen weyn uusan jirin. Qofkii waxba aan haysano maantiisa ayata biri uu heli karaa, waana u kordhi kartaa insha allah. Waa laga baxaa baahi laguma waaro, dhibna laguma waare, waa laga baxaa. Marka taas ogaada insha allah. Waxaad leeyahay meelba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.